حاسم مكان أخي أنا لو ملاحظة يقصي سوف ملاحظة إذا هو يتحقق قرار وطيب أهل البضبة كتشرة حقها قرارك وقت ضبة كتشرة مدى فضلك الشريعة الطبنات فغلتي سكوبة كلية أنا في الحال عقبة فغلتي سكوبة شكية أما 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 إلى الإكسنا في وقالوا سوماليغا ان لو انتان لو قدين محتوج ان في دوبين لو فيزا يا حرب ما هو سو صحا حاجه يا ريت حتى غير بحب اكو شتا ما حاجه فيزا انا في لما جاب انا كو ارك هو شجرع سيلا قال ما وقف قال لي انت كنت شتا لكن انا حاجه تيو عذابك دي واحد عامل لنا لقاها زي موسى وروبي انت مره كنت مقبل كما فريد سكوبا كوا ما كان غير وكوير اصلا ما ايركت يا تيبيكا لكن تاسو كان رقم كنت مش كان كنت مع على قران على قران اروح على هذا الدنيا اللي قاعد صار بالي انا قاعد كنت في صور الخير كانوا كجيرين حيركي da kubsigay hawlo kale u galaya marka in laga saaraan aanu erey bixinta soo jeedinay qodobka afraad qoradii soo koobaad oo ka waramaysa marka xadka dabaqada xeerkan faqrada koobaad halka ugu dambeysa xuduudda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka kooban tahay intaasan bedelaya wax ku bedeli lahaa aanu soo jeedinay in lagu bedelo xuduudda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland la leeyahay dalalka kale ka kooban tahay oo intaasan ku bedeli lahaa qodobka 13-aad faqradiisa 3-aad qodobka 13-aad faqradiisa 3-aad oo ka waramaysa ciqaabaadku waxay u taalaa ciqaabta waxaa lala akhriyayaa qodobka 73-aad ee xeerka socdaalka jamhuuriyadda Soomaaliland xeer lambarinta iyo qodobada ciqaabta ah ee xeerka ciqaabta guud waxaan soo jeedinayaa nuxurka qodobada inaan loo ixaalayn halkaas halka lagu soo guuriyo qodobka 15-aad waxa uu yaalaasan haddii faldambiyeedka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka ee ku xusan xeerkan uu ku keeno dhibanaha dhaawac halis ah ama dhimasho eedaysanaha lagu helay debigaasi waxaa lagu xukumayaa xabsi daa'im ama dil kolba siduu debigaasi yahay halka waxaan soo jeedinayaa dhaawacyadu ciqaabta iyadoo laga saamaxaynin dhaawacyadu magbay leeyihiin dee dhimash haday timaadana qisaas baa imanaysa in markaa lagu caddeeyo ciqaabka uu mudanayo xabsi daa'imka laga dhimo oo 15 sano 5 sano ilaa 15 sano laga dhiga ciqaabkiisa wixii dhaawac uu geystay iyo dhimashaba loo raaca axkaamta shareecada islaamka intaasan ayaan ku leedhi lahaa qodobka 16-aad faqradiisa 1-aad la wareegidda hantida faldambiyeed waxaa markaas faqrada 1-aad ay tahay marka laga yimaad ciqaab kasta oo lagu sheegay xeerkan iyo xeer kale gudihiisa maxkamaddu waxay awood u leedahay inay amarto in lala wareego dhammaan hantida iyo faa'iidooyinka laga dheefo laga dheefo faldambiyeedyada ka ganacsiga iyo tahriibinta waxaan soo jeedin lahaa halkaas awood u leedahay inaan la odhanay in la waajibiyo qofkii waxaa geysta inay maxkamaddu la wareegto taana waan soo jeedin lahaa qodobka 22-aad faqradiisa 2-aad iyadoo aan waxba loo dhimayn faqrada 1-aad ee qodobkan haddii uu dhibanuhu dhinto ama uu soo
gaaro dhaawac halis ah ama uu ku keento xanuun aan dawo lahayn eedaysanaha laga saamixi maayo ciqaabta balse iyada oo la qiimeynayo duurkiisa ka qayb qaadashada dembi iyo muhiimadda caddaynta uu bixiyey waa laga dhimi karaa dhimashii dhaawac haddii yimaadaan iyadana in shareecada loo raaco qisaastiina laga saamixi maayo wixii dhaawac uu leeyahay wixii dee jinaayada ama jinaayadaasi waxay leedahay magdhowana in laga qaadaaba soo jeedinaya loo ixaaleeyo shareecada islaamka kolba xeerkusuu noqdo adiyaad badmaasanta